Brave Mind. gabdho dhalinyaro ah ayaa u baxay safar iyagoo jecel inay wax soo baaraan. waxaa la socday macallimiintoodii. kadib waxay gaareen meel laga guuray. gabar gabdhaha ka mid ah waxay ka fogaatay ardaydii iyo macallimiintii. markii hawshii dhammaatay dhammaan dadkii baskii bay koreen. gabadhiina way ka tageen iyagoo moodaya inay la socoto. gabadhii way soo noqotay mise meeshii waa cidlo. dadkiina way tageen. cabbaar bay qaylisay mise cid maqlaysa ma jirto. kadibna dantu waxay ku kaliftay inay bal u lugayso tuulada ugu dhow. waxay soo lugaysaba waxay ku soo beegmatay buul yar oo meel ka dhisan. way gargaraacday. wiil dhalinyaro ah baa ka furay. waxay tidhi waxaan rabaa tuulada igu dhow. wuxuu ku yidhi halkan tuulo kama dhowa ee iska joog beri baan ku geynayaa. gabadhii iyadoo baqaysa bay buulkii soo gashay. sariirtiisii buu u habeeyey. habeenkii markii la gaadhay ayuu shamac daartay. gabadhu way baqaysay nin dhalinyaro ah oo ay qol la huruddo halista uu leeyahay. habeenkii oo dhan way is-ilaalinaysay waxayna fiirinaysay bal waxa uu sameeyo. markuu xoogaa joogaba shamaca ayuu gacantiisa saaraa oo uu ku gubaa. waagii markuu baryey isagoo fara guban ayuu gabadhii kaxeeyey. gabadhuna waxay moodaysay inuu bajin yahay ninkan farahiisa gubaaya. markay aabbaheed u tagtay ayay qisadii uga sheekaysay. kadibna aabbaheed wuu rumaysan waayey. wuxuu is yidhi gabar dhalinyaro ah ninka ma badbaadayso wax unbaa jira. odaygii wuxuu iska dhigay nin safar ah. meeshii ninkii uu joogay ayuu tagay. kadibna ninkii dhalinyarada ahaa ayaa marti qaaday. markii la is waraystay odaygii wuxuu arkay wiilka faraha guban. maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. wuxuu yidhi waxaa igu dhacay gabar dhalinyaro ah oo lunsan baa haween dhaweed ila soo seexatay qolkan yar. kadibna shaydaankii ayaa ii amray inaan ka shaqaysto. mar kasta oo uu ii amro inaan ficil xun ku sameeyo dabkaas baan gacanta geliyaa. odaygii go'aan wuxuu ku gaaray inuu wiilka gabadha u guuriyo. sidaas buuna ku guursaday gabadhii. wuxuu ka tegay xaaraan hal habeen ah. ilaahayna waxa uu siiyey xalaal lagu waaro. ilaahay khayrka hayna waafajiyo xumaha iyo sharkana haynaga badbaadiyo.